guri cusub, nolol cusub, waxyaabo badan baa isbeddel ku socda. Aragtiyo, dhawaaqyo, caraf cusub, cunto qariib kugu ah, xeerar adag ee dhanka nolosha. Haddana waxaa jira hal shay oo weli sidiisa ah: jacaylka aad reerkaaga u qabto. Hooyooyin, wiilal, xaasas, walaalo, waxaad rabtaa in dhammaantooda ay noqdaan kuwo faraxsan oo fayaqab ah. Waan ku caawin karnaa. Dunidan cusub aan kula hagno, si wada jir ayaan ku dhisi karnaa qoysas fayo qaba, iyo adiga oo fayo qaba. Nidaamka daryeelka caafimaadka ee Mareykanku waa mid adag. Dadka waddanka ku cusub waxaa laga yaabaa inaysan hubin halka ay u aadi lahaayeen, nooc daryeel ee la weydiisto, iyo inta ay ku kacdo daryeelka caafimaadka. Nidaamka daryeelka caafimaadka ee Mareykanka wuxuu leeyahay 4 heerar: daryeel koowaad, daryeel labaad, daryeel sare, iyo daryeel jaaliyad. Daryeel jaaliyad waxay kaa caawinaysaa ka hortaga inaad jirato, oo daryeelka koowaad inta badan waa meesha ugu horreysa oo aad tegeyso goorta aad jirato. Daryeel koowaad micnaheedu waa daryeel caafimaadka ee aad ka hesho daryeel bixiyaha sida takhtarka ama kalkaalisada. Goorta aad jirato, daryeelka koowaad waxaa laga bixiyaa xafiiska takhtarka ama rugta caafimaadka, sida markaad qabto dhuun xanuun, nabro yaryar, qufac, madax xanuun ama uur. Marmarka qaarkood daryeel bixiyahaaga caafimaadka wuxuu kuu diri doonaa takhtar kale oo tababar dheeraad u leh ama qabeer u ah dhibaatada caafimaad ee adiga aad qabto. Kan waxaa loogu yeeraa daryeel labaad. Takhasuslayaashan waxay noqon karaan takhaatiirta wadnaha, takhaatiirta maqaarka, ama takhaatiirta kansarka. Shirkadaha caymiska caafimaadka qaarkood waxay marmarka qaarkood ay ku weydiisanayaan in marka koowaad aad u tagto takhtarkaaga koowaad ee adiga ku daryeela oo aad kala timaado warqadda u diridda takhasuslaha. Shirkadaha caymiska caafimaadka kale waxay ku ogolaadaan in si toos aad ugu tagto takhasusle daryeel labaad, iyadoon loo baahan in takhtarkaaga koowaad aad warqad kala iman. Heerka saddexaad ee nidaamka daryeelka caafimaadka ee Mareykanka waxaa loogu yeeraa daryeel sare. Tan inta badan waa daryeel dheeraad oo gaar ah oo loogu talagalay dhibaatooyin caafimaad darro ee sarreeya, sida maaraynta kansarka, qaliinka wadnaha, qaliinka maskaxda, ama daryeelka gubka daran. Ugu dambeyntii, heerka afaraad ee daryeelka waxaa loogu yeeraa daryeelka jaaliyadda. Tani waxaa ka mid ah adeegyada daryeelka caafimaadka ee laga bixiyo rugta caafimaadka meel ka baxsan. Waxaa dhici karta inay bixiyaan waaxda caafimaadka ama kalkaalisada iskuulka. Daryeelka jaaliyadda waxaa ka mid ah waxyaabaha sida tallaalka, baaritaanka biyaha, ama barnaamijyada jimicsiga. Waa adeegyo la isugu dayay in looga hortago in aadan jirran. Adeegyadan waa adeegyo qarashkooda aad u yar yahay oo marmarka qaarkood bilaasha. Markaad isticmaalayso adeegyada daryeelka jaaliyadda, waad ladnaanaysaa oo waxaa laga yaabaa inaadan u baahan inaad u tagto takhtarkaaga daryeel bixiyaha koowaad. Marmarka qaarkood dadka aad ayay u jiradaan oo ma sugi karaan inta laga furayo xafiis daryeel bixiyayaasha koowaad. Marka ay sidaas waxyihiin, waxay u baahan yihiin inay go'aansadaan sida ugu dhaqsaha badan ee ay u baahan yihiin daryeel daawo. Tan waxay kaa caawin doontaa inay go'aamiyaan halka ay aadi lahaayeen. Daryeel bixiyayaal badan waxay leeyihiin telefoon lambaro oo shaqsi uu soo wici karaan saacadaha shaqada kadib si kalkaalisa ay ula hadlaan. Kalkaalisada waxay kaa caawin kartaa inay go'aamiyaan halka ay daryeel u aadi lahaayeen. Haddii dhibaatada caafimaad aysan ahayn mid nafta qalqal geliya, laakiin aysan sugi karin ilaa inta laga furayo xafiiska takhtarka, xarunta daryeelka degdega ayaa ah meesha ugu wanaagsan.
xarumaha laga bixiyo daryeel degdeg ah ayaa inta badan furan maqribyadii iyo maalmaha fasaxa. Way ka daaweyn karaan baahida daaweynta degdega intooda badan. Qarashka ku baxna uma badna sida isbitaalka qaybta xaaladda degdega ah, oo waqtiga la sugayo inta badan uu ka yar yahay. Haddii aad qabto dhibaato caafimaad darro oo noloshaada halis gelinaysa, dabcan islamarkiiba tag isbitaalka qaybta xaaladda degdega. Isbitaalka qaybta xaaladda degdega waxaa loogu talagalay marka uu jiro dhibaato caafimaad darro oo aada u ba'an. Habeenkii dhan iyo maalintii oo dhan way furan yihiin. Marnaba isku dayin in isbitaalka qaybta gurmadka degdega adigu baabuur u wadato, saaxiib weydiiso in uu meesha kuu wado. Sidoo kale teleefoonka ayaad ka soo wici kartaa 911 ama 911 si aad u weydiiso in gaadiidka isbitaalka qaybta degdega kuu geeyo. Kaliya xusuusnow, gaadiidka gurmadka raacitaankeeda bilaash ma aha. Raacidda gaadiidka gurmadka iyo isbitaalka qaybta degdega waxaa dhici karta inay aad qaali u yihiin, laakiin noloshaada ayaa aada uga qiimo badan. Qarashka daryeelka daaweynta meel kastoo aad tagto way kala duwanaan karaan. Haddii aad qabto caymis caafimaad, waxaa dhici karta in lagaa fisho in biilka qayb aad ka bixiso kaasoo loogu yeero la bixin. Haddii aadan haysan caymis caafimaad, waxaa dhici karta in lagaa fisho in biilka oo dhan aad wada bixiso. Isbitaalada waaweyn intooda badan waa inay daryeel daaweyn ku siiyaan marka aad tagto isbitaalka qaybta gurmadka degdega. Xitaa haddii adigu aadan iska bixin karin lacagta, adiga qiimeyn aada u wanaagsan ku samee nooca daryeel caafimaad ee aada u baahan tahay iyo sida dhaqsaha badan ee aada ugu baahan tahay. Wadajir uga wada shaqeynaynaa si aanu dhisno qoysas fayo qaba iyo adiga oo fayo qaba.